waxaan oran karaa dowladnimada soomaaliya xasan sheekh maxamuud runtii horsocodnimadii dowladana wuu fashliyey isaguna mustaqbalkiisii siyaasadeed wuu fashliyey ummadda soomaaliyeedna waqti buu ka lumi dowladnimadii soomaliyeed arrimaha dabadda ko way ku fashilanta markii koobaad ee ugu horeysay taariikhda tan iyo kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii intaynu qaadanay xornimo soddon soonadood oo dowladnimo aynu haysanay buuxda iyo soddon soonadood oo burbur aynu ku jirnay

oo yirahdeen sooma joogno oso mel ciidannoma dadsana oso maabulgobolee mahaysano oo golaha wasiirada qayb kuma lein ciida kalanafelacagt a goo aale agoo kankale uyad dan u yad msb ua qoorqoor lahadal laa gareenb laoo adlekuli amed madossiya armaa diba mar waadabmao maraank loo tge markaas lagu yiri shiiraha noo yimido ووسير دولي ووي مفت... ند... ووي. وسير دولي وي ادونك في حد اوغوي نيد حوي وي وسير دلك سباساسه ما مغش على بلعب وي وحا وور حقيقه او دبلوماسيين صوماليات او وليبا ثم والله وان كو دارنا والله ثم والله قرابديس اه باي باي شي ما هذا شيء انه كلا بساسه او دبلوماسيين علوصه

laakiin waddankanu saa u qaada maayo hebel waxaas noo gilaxs noo gasha wadankan maraykan baa lea wadan weyn n bakse kari mis oro kari misy hebel ba waxa ogolo meka badeeca aad meesha iibinayso kua arkaan adiga iyo meeshaba inay leeyihiin bay u arkaan kadibna way kudanwaraa degeysta shidaalka soomaaliya iyo heshiisyada soomaaliya uma soo dhawey kartaan shiina

mayd maaa gu dameye kulankii in laisugu imaan kari waayo oo am xafiiskiis ber or albaabd loo xeay ade w cahaay booraaaaamaal uta aaa ayaa lagu yii marki la arka ina xeede fandhaal kala dhaceen alay ba layii soo saar wad oo wdsoo a wrd soo saar w soosaart waaa tia hiibd markaa fi warqada ufiirso

baa ka badan inta dadka loosoo bandhigo marka n wax lagu soo bisleeyo baa banaanka bulshada loo soo saara waxani waa fadeexad waxani waa niyajab waxan waxa weye runtii waa dowladnimadi soomaaliya oo marbamr kadabes lagu si ciyaaray marka hadeerto hal midba mala gudbon xasan sheeh maxamuud ra-isal wasaare inuu keeno wadankan aw talada u diibo r- wsare wdankan ma ka badbaadiya inuu kala goo ada

ورقد لقى صحي بقولك بقول وصح سنة إيج قفك وإناد مركز من حالات أوجات وبعد حد فامسة وحماشة يلي ويا هدان وسنساع سمايل هيني شريف سكين يجروب كيسي يتوبي يوش قيني وعدي أروح هاير طلقة بيني كلا ترى وأنت بيدا وفرستان أي مدحوا هنا كلا كدورتان أو يرى هدان يتوبي أنا أي باويسو أو يرى هدان وكبح سوماليا. أما سوماليا مدحوا هنا طلقة دول دول سوماليا كلا كوها قاستو وكم بعض هاد قف إنه بحو قف إنه قف قريته اللي مدحوا هنا نقاكرة وقريته اللي صان قاكرة قف يقرن سيسبة

oo weliba eritriya shaloo kale ay ka qaadatay dhul ka qaadatay ayay isku dileen waxaa ku dhintay boqol kun o qofa ku dhintay dhulku waa saas dowladnimo inta aan garanaynin weeyaan sidaa daraade xasan shekh maxamuud waa in raiisal wasaare kaartea kara oo wadar ogala oo runtii dhinacyada soomaaliyeed oo dhan ay soo diyaariyan waa in lagu wareejiya xukunka leana baarlamaankii waddanka ilaalilah wa kua ayagoo indhaha qabsada inta indhaha qabsada layirahdo odranaya waa codeen

midna w wa practical wax lagaran karo midwtan somalia waa sharciyad arciyaa ninba kusoo siy ninka maamul goblek hast ksoo siy saga marka wa ray ku shaq si markaas y dalku wirkis badbaad waa laeg mrninku kh maamulgoboleedakw haysta wa waa ilhaan kale lakin eeg waxaa la fiirinaya qofkani waxa uu kugu samanay had yo wmn r kbaaxun hadeerto adii layra oie

oo laabta u garaacday seebaad markaa dowladnimo kale u fuli kartaa seebaad meel kale uga ful maxaad rabtaa marka marka waxaad rabtaa in ay wada jirka umadda somaliyeed baabaado wada jirka umadda soomaaliyeed ta kale maxaa waxaanoo dhan ua waxan oodhan maa u a asal waxan waa asal u ah dawladdu pabularit ma haysato taageero shacab ma haysato dowlada dawladdan waxay ku dhalatay nin layidhahdo afyara ka hadlay arintaas shalay ka hadlayey barnamika layraha inside story ayaa ka hadlo hadal dadka soomaaliyeed ay badankooda aysan ogeyn ayuu ka dhawaajiyey weryaha wuxuu weydiiyey weryaha aljaziira ayaa wuxuu yiri waxaan oo khilaafa maxay u dhacaya marka wuxuu yiri dadkii awoodda qabsaday ee dowladii hore isugu tegey tuuteeyey ee dowladdii hore isugu tegey ayaa laga qadiyey awood qaybsigi bower sherink markdabe laga qadiyya sheekh shariif waa sa hadalka as sheekh shariif wuxuu ahaa awoodda saxdaah ee dhabtaah ee dowladda hore maaratay n awoodda maaragtay wixi loo yaqaanay hamar waxba ka beddelkeeda urur baa samaysmay layidhahdo badbaada qaran waa laga wada tegey koox kale koo hal koox baa isku koobtay awooddi سيد رادد، دي أداد إن تأكروا عدالة سبكرة ويدى، أو هن أفيار الشيء اللي يطلعوا عدالة سبكرة وهاي، مسؤولي كلام عدالة سبكرة تا، بهالك قبيل كنا صوب سشة مع، صو البقولو اللي جت عدي ماي، صو البقولو بابي هالك كمرها قبيل دحدي حلق soomaalida waxaa w halka weliba ninka ugu sarreeya wadanka waa inuu yahay nin arrintaa ka maran waa inu yahay nin daacadka ah arinta waa inuu waxaan yar ay awoodayay haystaan iyo dastuurka yar ay leeyihiin waa inuu qeyb ka yahay in la ititibiyo la isku soo dhaweeyo las laisku jeer dhaafo aan isaga lagu xaman isagu shaarkiis u nadiif ka tahay haba